ugu horeen waxaan uga mahadcelinayaa gudoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh inaad ii ogolaateen in aan idin hor imaado si aan warbixin kooban idinkaga siiyo waxyaabihii ii qabsoomay xukuumadda boqolkii maalmood ee lasoo dhaafay. Barnaamijkii ay xukuumadda u soo bandhigtay golaha shacabka bishii Oktoobar 24-keedii 2020-ka wuxuu saldhig u ahaa qorshe howleedka xukuumadda oo ay soo diyaariyeen golaha wasiirada markii ay waajibaadkoodii guda galeen. Barnaamijkii xukuumaddu wuxuu qeexayay arrimaha hor tebinta u leh sida dardargelinta doorashooyinka, sugidda amniga guud ee dalka, gaar ahaan amniga doorashooyinka, horumarinta cadaaladda, dib u heshiisiinta dowlad wanaagga, la dagaalanka musuqmaasuqa, kobcinta dhaqaalaha, tayeynta adeega bulshada iyo xakamaynta masiibooyinka sida caabuqa COVID-19, ayaxa, abaaraha iyo fatahaadaha. Barnaamijkii ay xukuumadda golaha sharafta leh u soo gudbisay wuxuu ku qotomay qorshe 100 maalmood oo hortabin u leh xukuumadda. Buugyaradii la idin qaybiyey waxaa lagu soo koobay waxqabadka xukuumadda ee 100 maalmood ee ugu horreeyey. Waxaadna ka heli kartaan qoraallo faahfaahsan oo ka hadlaya tallaabooyinka aan qaadnay si looga dhabeeyo higsiga iyo himilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Qorshaha 100 maalmood waxa uu ku salaysnaa baahiyaha kala duwan ee ka jira dalka, gaar ahaan waqtiga lagu jiro ee xilli doorashadka ah, kaasoo u baahan karti iyo dadaal dheeri ah. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaalii marwooyin, si loo fududeeyo wada shaqaynta hay-adaha dowladaha iyo la xisaabtankooda, waxay xukuumadda wasaaradaha u qaybisay 4 tiir oo kala ah: 1. Tiirka siyaasadda loo dhan yahay oo ay ku urursan yihiin wasaaradaha halbowlaha u ah taabogelinta hannaanka dowladnimada ee dalka iyo arrimaha siyaasadda; 2. Tiirka horumarinta dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin wasaaradaha ku shaqada leh wax soo saarka iyo horumarinta dhaqaalaha; 3. Tiirka amniga iyo cadaaladda oo ay hoos yimaadaan wasaaradaha iyo hay-adaha ku shaqada leh ammaanka iyo cadaaladda; 4. Tiirka horumarinta arrimaha bulshada oo ay ku urursan yihiin wasaaradaha bixiya adeegyada bulshada. Isla markii ay xukuumaddu howlgashay, waxa ay golaha wasiiradu yeesheen banbax 3 maalmood ah oo ay ku qorsheynayeen howlaha la qaban karo 100 maalmood ee ugu horreeya ee ay ku egtahay maanta, oo ay tahay 10 bisha Febraayo 2021. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaalii marwooyin, si aan u xoojino isla xisaabtanka, daahfurnaanta, maamul wanaagga, waxa aan wasiir kasta la galay oo la saxiixday ahdi ay ku jiraan dhammaan howlaha ay ballan qaadeen in ay wasaaradoodu ku hirgeliyaan 100 maalmood gudahooda. Tiir kasta wixii uu u qabsoomay waxa ay ku faahfaahsan yihiin buugyaraha hortiina yaallo oo hore laidinkugu qeybiyey. Sidaa darteed, ma rabo in aan waqti idinkaga qaado, laakiin waxaan rabaa in aan si kooban ugu bidaamiyo. Kow, tiirka horumarinta dhaqaalaha. Horumarka laga gaaray horumarinta dhaqaalaha waxaa ka mid ah: xukuumaddu waxay ku guuleysatay kordhinta dakhliga. Tusaale, dakhligii ka soo xarooda degada Muqdisho wuxuu sare u kacay 7 milyan ayaa la qaadi jiray bishii November, waxa uu gaaray 12 milyan iyo 600. Taasoo noo suurtagelisay inaan sii joogteyno xuquuqda shaqaalaha iyo ciidamada. Xukuumaddu waxay dardargelisay nidaam deyn cafiska iyadoo fulisay dhammaan bartilmaameedyadii looga baahnaa. Xukuumaddu waxay dardargelin ku samaysay horumarinta heshiisyada ganacsiga ee laba dhinacaha ah, kuwa gobolka COMESA, heshiiska dalalka Afrika ee ganacsiga xorta ah, iyo kuwa caalami ee ugu horreysa hay-adda ganacsiga adduunka WTO. Xukuumaddu waxay xoojisay dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan waddooyinka isku xira magaalada Muqdisho gudaheeda, jidka weyn ee u dhexeeya Muqdisho Afgooye iyo kuwa kale. Tiirka labaad, oo ah tiirka horumarinta arrimaha bulshada, xukuumaddu waxay sii waday bixinta adeegyada bulshada iyo ka hortagga aafooyinka. Waxyaabaha lagu guuleysana waxaa ka mid ah ka hortagga la tacaalidda iyo u diyaar garowga masiibooyinka sida caabuqa COVID-19, anyaxa, abaaraha iyo fatahaadaha.
xoojinta saddexgalka bulshada nabad da iyo dhab heshiisiinteeda oo loo marayo horumarinta isboortiga ugu dambeeyay tartankii ciyaaraha ee dowlad goboleedyada iyo nabadeynta beelaha Soomaaliyeed ee colaadda dhexe yaalleen. Dhammaystirka istaraatiijiyada qaran ee shaqo abuurka, diyaarinta qorshaha ilaalinta iyo xaqiijinta qoondada haweenka 30% ay ku yeelan doonaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo baarlamaanka 11-aad. 3. Tiirka amniga iyo cadaaladda, wuxuu xoogga saaray hirgelinta qorshaha kala guurka amniga qaran, kaas oo u gogol xaariga xoreyn dhammaystiran oo dalka ka dhacday iyo dhammaystirka hannaanka cadaaladda iyo garsoorka. Waxaana ka mid ah, xukuumadda waxay furtay inta badan wadooyinkii xirnaa ee magaaladan aan ku noolnahay ee Muqdisho, taas oo culays ku ahayd dhaqaalaha iyo isku socodka bulshada caasimadda. Waad markhaati ka tihiin. Tababarinta, qalabaynta iyo howlgelinta ciidamada ka hortagga walxaha qarxa, qaabaynta qaab dhismeedka hoggaanka sahanka iyo sirdoonka ee ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ka mid ah diyaarinta qorshaha amniga doorashada 2021. Xildhibaanada sharafta leh, madaxweyne mudanyaal iyo marwooyin, anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadan waxaan rabaa in aan wargeliyo shacabka Soomaaliyeed in uu xil naga wada saaran yahay ilaalinta amniga iyo xasiloonida dalka. Qofna lagama aqbalayo inuu isku dayo qalqalgelinta amniga iyo deganaanshaha dalka. Dowladnimadu aan maanta haysanaa waxay noogu fadhidaa qiimo aad u weyn oo aad wadaagsoon tihiin, waxaana waajib nagu ah in aan wada ilaashanno oo aan ka ilaashanno dhammaan cadowga gudaha iyo dibaddaba. Soomaalidu waxay tiraahdaa, uguna mahmahayaa nin aan ku furi doonin iyo ku rarin, marka waa inaan ilaashannaa amnigeenna. 4. Tiirka siyaasadda loo leeyahay, waxaa nooga qabsoomay howlo hortabin u leh xukuumadda ay ugu waaweyn yihiin dardargelinta arrimaha doorashooyinka, dhisidda golayaasha deegaanka oo aan ka hirgelinay gaalkacyo galmudug, haddana wejigii ugu dambeeyey laga dhaqangelinayo magaalooyinka kale oo ay ka mid tahay Samareeb, xoojinta siyaasadda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, ka qaybgelinta bulshada rayidka ee arrimaha masiiriga ah ee la xiriira doorashooyinka. Xildhibaanada sharafta leh, mudanyaal iyo marwooyin, sidii aan hortiina ka ballan qaaday xukuumaddaydu, waxa ugu weyn oo ay marxaladdan laga sugayay waa hirgelinta doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed, doorashooyinkaas oo u dhaca si hufan oo xor iyo xalaal ah. Waxaan dadaal dheer u galnay sidii loo xaqiijin lahaa doorashooyin la isku raacsan yahay, waxaana geed dheer iyo geed gaaban u fuulnay sidii aan waajibka naga saaran u gudan lahayn isla markaan u dhaqangelin lahayn doorashooyin la isla ogol yahay. Waxaa maragma doonta ah inaan safarro ku tagnay dowlad goboleedyada qaar inta shir oo aan la yeelanay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, siyaasiyiin kale, bulshada rayidka ah, si aan isugu soo dhaweyno arrimaha lagu kala aragti duwan yahay ee doorashooyinka. Sida aad ogtihiin, iyadoo laga qaadayo go'aanadii hordhac ahaa ee lagu gaaray shirarkii Buusamareeb 2023 laguna soo gunaanaday magaalada Muqdisho 17 Sebtembar 2020, waxaa golaha wadatashiga qaranku ku heshiiyeen mabaadii guud ee doorashooyinka dalka. Heshiiskaas waxaa kulan wadajir ah ku ansixiyay labada aqal ee baarlamaanka federaalka 26 Sebtembar 2020. Habraacyada heshiiska doorashooyinka ayaa lagu qeexay qaabka doorashooyinka, ergooyinka deegaan doorashada, qoondada haweenka, iyo in doorashooyinku ku dhacaan waqtigooda. Sidoo kale, golaha wadatashiga qaranku waxay 1 Oktoobar 2020 soo saareen habraaca iyo muhiim ah u ah dhaqangelinta doorashooyinka, kaas oo faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay jadwalka doorashooyinka deegaan doorashooyinka, adin sheega asteynta kuraasta golaha shacabka iyo hanan u gaar ah doorashooyinka Soomaaliland. Waxaa xusid mudan in ay tirada ergooyinka wax dooranaya iyo deegaan doorashooyinka ka horumarsan yihiin marka loo barbardhigo doorashooyinkii 2016-17, taas oo gogol xaar u ah in hadduu Alla subxaanahu wa tacaala raalli ka noqdo 2025 ay dalka ka dhacdo doorasho qof
iyo cod ah iyada oo daahfuran iyada oo duruufo adag lagu jiro isla markaana aan ogsoonahay waajibka gaarka ah ee naga saaran in aan doorashooyinku ku dhacaan waqtigoodii waxaan qaadanay tallaabooyin ku qotoma hirgelinta heshiiska 17-kii Sebtembar 2020 si loo fuliyo heshiiskaasi waxaan qaadanay tallaabooyin muhiim u ah qabsoomidda doorashooyinka labada aqal annaga oo magacaabnay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal guddiga maamula ee doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo guddiga xallinta khilaafaadka la tashiyo ballaaran kadib waxaa noo suurta gashay magacaabista guddiyada doorashooyinka heer federaal kuwa dowlad goboleed inta heshiisku dhigayo iyo ay xukuumadda magacaabdo kuwa maamula ee doorashooyinka Somaliland banaadiriga iyo guddiga xallinta khilaafaadka xukuumaddu waxay kaloo dejisay qorshaha amniga doorashooyinka iyo miisaaniyadii loogu talagalay in lagu fududeeyo habsami u socodka doorashooyinka waxyaabahaas oo idil waxay muujinayaan sida aysan marnaba xukuumaddeedu uga gaabin in dalka hore loo dhaqaajiyo la xoojiyo dhaqanka dimuqraadiyadda ee aan ku heshiinay lana joogteeyo dhaqanka qor isku dhiibka ah ee ay soomaalidu heshiis ku tahay xildhibaanada sharafta leh mudanayaali marwooyin 6-dii bishan February waxa uu madaxweynaha jamhuuriyaddu idin faahfaahiyey dadaaladii ay dowladda federaalku ku gashay in ay waddanka ka qabsoomaan doorashooyin xilligoodii ku qabsooma isla markaana uu idin la socodsiiyey tanaasulaadkii iyo dulqaadkii ay dowladdu muujisay si ay u qanciso cid kasta oo wax tabanaysa sidaad la socotaan aniga iyo xubno ka mid ah xukuumaddeedu waxaan safarro shaqo ku tagnay dowlad goboleedyada qaarkood annagoo kulamo la tashiyaa la yeelanay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada koonfur galbeed puntland galmudug qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo hoggaanka bulshada rayidka kulankii ugu dambeeyey ee samareeb 4 madaxweynaha jamhuuriyadda ra-iisul wasaaraha madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir waxay ku bixiyeen dadaal aan la soo koobi karin iyadoo ay dowladda federaalku ay ka muujisay tanaasulaad badan waxyaabihii la isku hayay haddaba waxaa laga maarmayn in si daacad ah looga wada xaajoodo caqabadaha ku horgudban hirgelinta heshiiska doorashooyinka ee la gaaray 17-kii Sebtembar 2020 xildhibaanada sharafta leh mudanayaali marwooyin waxaan soo dhaweynayaa dadaalada lagu doonayo in isfaham buuxa laga gaaro arrimaha doorashooyinka anigoo xoojinaya shirkii wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha jamhuuriyadda in la qabto 15-kii bishan February ugu dambeyn waxaan shacabka soomaaliyeed u sheegayaa hore ayaan doorashooyin u soo qabsannay innaga oo intaan ka itaal yar maanta waxaan haysannaa dhammaan aqoontii kartidii niyaddii aan doorasho ku geli lahayn sida aan hortiina hore uga ballanqaaday waxaan u taaganahay hirgelin doorasho xor iyo xalaal ah xukuumad ahaan waxaa waajib shaqo naga saaran yahay hirgelinta doorasho hufan xalaal ah la isla wada ogol yahay waxaan hortiina ummadda soomaaliyeed uga cadaynayaa inaan u taaganahay hirgelinta doorashada iyo inaan wixii caqabada ah aynu horyaalla ka wareejino fududayno cidda u xilsaaran u madax bannaanaato awood siino guddiyada doorashada iyo hay-adaha kale ee shaqada ku leh waxaan ku dardaarmayaa isku duubni walaalayaashii soomaalida iskaashi wada shaqayn wanaagsan waxaan ku dardaarmayaa idinkala dardaarmayaa walaalaha xildhibaanada ah in qof kasta oo muwaadin ah kaalintiisa ka qaato marxaladan kala guurka ah waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum.